إنا لله وإنا إليه راجعون. سيدا آد وجعلان لهيد جيري دا كدب إن قف والبؤو كوغسو دعوية مالين تاد جيريوتو أوسن دعا ديسا كولاد دافن ما أنت ولا شاد مرحومة دا دعا دهلا دافن دقيقة دا كور أي نفتي كبح دي جيري حنون بدن أو لما فلان أيا كتمد قبل أن قروح دا بدن أو هرتا دا كموقتو الدون كان رنجا أي كلهد وحي كوها مينيسي إن نلوشا ميل سارة أي كجارتو مال مكور فرحت أي نلقا دا نيسي وين فرح سند الدون كان أي رجك كلهد بل سجيري دا ما تقانو وايد تهي إيوا وين تهي جيري دا سأيانا سوغيسو أنا كان عيارا كجرنا مالين والبكفتن إي عيار أيان كجرنا بل سوحان هلمام سنهي إن جيري دا سلما فلان كأه أما جيري دا سأيانا سوغيسو جابت دان ولا شينا أه الدون كان ما عندكم من نولا الدون كان ويكتكتي رجو والبي الدون كان كلهد دقيقة دا كوري سوء نماتي إنا لله وإنا إليه راجعون لا بشي ينكا عصنايا أو والله آن هو إنا أبودد جيري دا كدب إن قف والبؤو كوسو دعي واجع شاي ما أنت دعا دا بحالة دافن والله وات أبودا إنا دا نقود بن أدن أدعين سيدو كلمو قال كان سيفافي أو غارسي ولا لها كان سي إيغن أبوسو دعيان قف والبؤو مقال كان أتسي غارسي سيد إيه أسو دعي ولا شينا أجر آيات كله دهي gabadhaan quruxda badan adduunkan way ka dhammaatay kuma soo laabanayso daqiiqadihii u dambeeyey nolosheeda adduunyada way qaadatay maanta waxaa u bilaabmi doono nolosheedii aakhiro maanta waxaa kow ah ahlu aakhira nolosheedii aakhira bilow ah adduunkan way ka tagtay farxad walbay soo qaadatay rajo walbay adduunkan ka lahayd hami walbo niyadeedii ku jiray maalin ay dhahaysay nolosha heelkaas ka gaar maanta way soo dhammaatay إنا لله وإنا إليه راجعون ما أنت أدون كامل كسر لما تجري حنون بدن أو لما فلان أيا كتمت حنون ير أو كلي أقتي جبدان وين أجريوتي قف والبا جري ذا سويسو أنا جانا وحن كجرنا عيار إيه كفتن إيه إلى قصر لكن وحنه المامني يحبون الدنيا وينسون الآخرة وين أدون كجعلنا يا محيي المام يا آخرة ilaahay gafkiina igeerin ilaahay mukulmi ilaahay kuwa uu raaliga ka yahay oo wadadii saxda uu ku hanuuniyo ilaahay ha naga dhigo addoonaanahay waa gafeynaa gafkiina uu badan yahay laakiin ilaahay ha noogu daro ihdina siraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim ilaahay kuwaas ha naga dhigo gabadhaan walaasheena ah tusaale waay qof walba adduunkaagu ka tagaa adduunkan innaka mayitun fa innahum mayitun nabiyina salawaatullahi wasalaamu calayha allah adiga waa dhimanaysaa iyagana way dhimanayaan kullu nafsin daa'iqat almaut naf walba geerida way dhimanaysaa waa yaqiin qof walba uu aaminsan yahay qof walba islaam wuxuu aaminsan yahay maalin inuu dhiman doono laakiin su'aashu waxay tahay geerida goor ku imaanaysaa mata ya'ti almaut cid og ma lahan gabadhan hadda ma ogeyn farxaday ku jirtay waa nolosheeda adduunyada iska qaadanayd laakiin gabadhan waxay ka mid ahayd gabdhaha ugu wanaagsan isma qaabin jirin gabar af gaabana ahayd dabeecad wanaagsan laakiin meelka moodka ma yaqaano wadka ma yaqaano gabadhaan way wanaagsanayd gabadhaan way xumayd gabadhaan saana ahayd ma yaqaano gabadhaan way yartahay wadka ma yaqaano mowdka waa yartahay iyo waaweyn tahay ma yaqaano wallah saacad walba daqiiqad walba geeriyon kartaa ilaahay gafkiina i geeridayn ilaahay ma kulmiyo gabadhaan walaasheena an ilaahay ha naxariisto oo qabrigeeda ilaahay ha u waasiciyo ilaahay ha u nuuriyo rawdu min riyaadi aljanna ilaahay ha ugu dhigo qabrigeeda intii walaale iyo waalid ee naga geeriyootay ilaahay ha u naxariisto nolosha adduunyadaasaas ka ah daqiiqado kadib farxaddaada adduunkan way ka tagtay daqiiqado kadib farxaddeedii nolosheedii rajadeedii wixii dhan way soo dhammaadeen maanta ahlu aakhira waa adduunkan ma joogto way ka tagtay kuma soo laabanayso waxaa sugaayo xisaabteeda ilaahay xisaabtaha u fududeeyo ilaahay xisaabteeda ilaahay ha ugu dhigo mid fudud oo dembigeeda ha dhaafo kii waalidkeeda allah ha dhaafo waalidkeeda iyo walaalkeeda iyo qoyskeedana qalbiga ilaahay ha u qaboojiyo sababtoo ah gabadhaas yartaa oo dhallinyarada ah oo soo bixisay oo quruxda badan ah ka geeriyootay waa geeri xanuun badan geeridu way xanuun badan tahay laakiin waa lama huraan ilaahay gafkiinii geerideena ma kulmiyo mar kale waxaan kaa codsanayaa oo haddii aan muuqaalkan aad aragtay oo kusoo gaaray oo aan kusoo gaarsiiyey oo aan ammaano kaaga dhigay
إن ولاشاذا مرحومدان أه إنانا دعلا عن رافن جيريدا كدب إن قف والمكوسو دعي واجع الشهي أذيغن ولاشاذا دعاذا هلا رافن إيه أسود دعي أصدق يا كوتاي إيانا وحوين أي أوأفعي دونتا إيانا هدي ما أنت أدون كان إي جوغ لهيد ويكوسو دعي لهيد كومات رافي لهن أو دعلا عن كامتاي لهن أذيغن هكتاي إنا لله وإنا إليه راجعون كل نفس ذائقة الموت.